بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دابا يا مركل كسو دواده ايرو تي في يو برنامجيدان كو فاقد جيرني ارمها دلك سوماليا ود هان مانتا وحنا كا هادلي دونا دور ارم او اي كميدين دقالها سياسه اي حالده حد ودنك كو سوغن هي غار اهان ارمها بلشده برنامجكا وها ايغو مرتي ا مودن شافي عود حسين او كو دقن مغالده ميلتكينس غوبلكا بوكي امشي ارغا انغريسكا شافي وها كميديا دايرتا سوماليت ee magaalada ku dhaqan waxaanu in badan ku maqnaa dalkii hooyo wax badan ayaan ka wareysan doonaa oo ku saleysan xaaladda maanta dalkeenu ku sugan yahay markoobad shaaf ku soo dhawaa Aero TV waan dhawaa waran Faisal aad baad u mahadsantahay waan yahay waxaan doonayaa inaan wax ka wareysto runtii arrimaha dhaqaalaha maadaama aad nin in badan dalka meelo badan soo martay aad dhul badan martay jigjiga Hargeysa Kismaayo Muqdisho iyo magaalooyin badan oo kale bal ganacsiga guud ahaan bal sawir naga sii bulshada Soomaaliyeed maanta sidoo u qabacay ganacsigooda bismillaahir rahmaanir rahiim Faisal walaal waan kaaga mahadcelinayaa Aero TV na ma taqaan fursadda ay siisay aad baan uga mahadcelinayaa hadii aan wax ka taabto horta arrinka dhaqaaluhu waa mowduuc aad u weyn mana aha mid ma taqaan waqti ku filan aan u heli karno laakiin hadaan wax ka taabto waa run anigu waxaan ku noolaa magaalada Milton Keynes ama UK muddo xogaa fog laakiin 4 sano ugu dambeeyay waxaan ka shaqeynayay deegaanka Soomaalida degto wuxuun ganacsigaana wuxuun baa fikrad aan ka haystaa markii hore dabaa garankay wax barasho dhaqaale uu ku jiray marka run ahaantii waxa kaliya ee Soomaali maanta u dhaqan ama guuleystay aan dhigi karo waa ganacsi way wa yani private sector ka ayuu wuxuu yimid aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoogan ومد ايغو اسامينان دخودا كو شقيستان انا لهين بودر يحدود ان لهين او حدا سومالي لان تahay يادي جيجيغا تahay يادي مقدشا تahay يادي غرو وتا يادي ميل كلا تahay با كانعسغو حد يحدود ملهن اي وا مد كو سوده كلسوني كونا سوده دد انتي اد متقانا وحنا ودراسيين الهنا تلا سارتين قلو ول بقيبتا يبا تقانا فيلكا كشقينيس سي عجيب او شقينيا وي وحاد اركيسا قف ان قوم بدن لهين weli aan qurba imaanin aan ruuhaanti aad u daayar haddana lacagtu haysto iyo ma taqaan projectiga ama ma taqaan waxyaalaha u manage gareynayo aqaligaaga u diidaya walaal marka guud ahaan waxaad leedahay madama wadankii in badan ay dowlad la'aan jirtay meelaha qaarna ay nabad iyo nidaam ka jireen waxyaabaha ugu badan ee maanta lagu yooto ay ama dadku aad arki karto quruxdooda waa ganacsiga wadab saas baan leeyahay hata meelaha aan nabadu ka jirin ayagu caqabad walba la kulmaya xaalad walba ku jira haddana waxay ay ku guuleysteen ganacsigu inuu socdo oo dhibaatadaas iyo dagaalada ay saameyn badan ku yeelanin okay marka wax ma nooga tusaale ma nooga soo qaadi karaysaa ganacsiga ugu badan ee dalkeena ka jira ganacsigu uu kala duwan yahay hadda markii aan lahayo kala taadan dib ugu laabto xuduud ma u kala laha waxaad arkaysaa hal shirkad oo hal nin uu leeyahay oo hadana qaybaha Soomaalidu degto oo dhanka wada shaqeeya tusaale ahaan nin base-kiisa hore uu asoo koonfurta ama shaqo yimaaday oo weeg hore albaraka Allah hadana hormuud leh ayaa marka uu Puntland igoro uu yimaado wuxuu noqonayaa Golis markuu Soomaaliya yimaado wuxuu noqonayaa Telesom markuu Itoobiya iyo deegaanada Soomaalida kala tagaar wuxuu noqonayaa Ebir Djibouti waxaan ku arkay banoogu ku leeyahay Salaam Bankii wax dhan waan ku arkay waa weyn African Salaam Bank something like that marka waa xad iyo xuduud inaan taas ku cadeynaysa waxyaalaha ganacsiga ajeebka waxa weeyaan Soomaalidu wax walbeeto ayagoon aan hata waligi meesha uu ka tagin oo na dhaafin ama Hargeysa ama Xamar ama Garoow ama oo na dhaafin ba ayu hadana wuxuu xiriir la leeyahay Turkiga India China Imaaraadka wax walba uu helaya sida uu rabo marka ganacsigu halka duwanaado oo wax badan oo mid aan uga hadli karin laakiin waa ganacsi aad dareemayso in dhamaan isku xiran yihiin isku sina u shaqeynayaan ayagoo aanay saameyn ku lahayn waxay aaminsan yihiin iyo halka ay joogan waa yahay arrimaha ganacsiga waan ka gudbeynaa dadkeena Soomaaliyeed meel ay joogan boqol qol joog iyo qurbo joog waxay aad ugu dhuun daloolaan ama aad u jecel yihiin maqlaan arrimaha siyaasadda siyaasadeenu jilaacina dalka gees ilaa gees waa soo martay xaalado badan ayaa wadanka ka jira gaar ahaan magaalada Muqdisho markii aad Muqdisho joogtay waxaa jiray qaab doorasho
ismari waa madaxeed ee baarlamaan waxa jira doorashooyin aqalka sare iyo kuwa hoos oo la filayo waxyaabo badan adoo soo koobaya waxyaabaha aad la yaabtay markaad waddankii tagtay maxaa ka mid ahaa horta waa very sensitive subject waa mowduuc cajiiba mana huba qofka ugu mudan oo ka hadlay ama ka hadli kara inaan ahay laakiin waa siyaasadda soomaaliya maanta waxay bannaanka iska yaallaa qof cilmi leh qof cilmi leh mid yar mid weynba ay si dhab uga warqabaan waa siyaasad waxaan ilay wax qarsoonba ma jiraan niyo marka doorasho la dhaho aniga eregan doorasho iyo soomaalida waxa dhexdeedu ka socda aad iyo aad iyo aad bay u kala duwayn definitionka iyo tacriifta mataqaanaa doorasho waxaan u aqaanaa qof la dooranayo iyo dad dooranaya oo u dooranaya waxa uu aaminsan yahay ayaguna ku dooranayaan waxay aaminsan yihiin taasu hadda inay jirto u malayn maayo aan dib u laabto oon doorashada bal soomaaliya waxa iga baxay bal aan ku laabto waxaad maqlaynay amaan arkaynay muddo badan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexo isku haysa doorashada waxaan markaan in badan u fiirsaday aan ogaaday ama aan dareemay waxa la isku haysto doorasho maaha waxa weeyaan doorasho qolada maamul goboleedyadu way rabaan doorasho inay dhacdo laakiin doorasho maaha waxay rabaan waxay rabaan wax ayay gacantooda intee geliya inay wax soo xushaan oo nin walba meesha uu joogo qofkoo rabo u soo xusho si ninka asagaa meesha u dhaafo sababta doorashada u rabaan anigu dowladda dhexo qoladii hogaaminaysay waxaan aaminsanahay inayna doorasho xaggeeda aadin doorashana ayna rabin haddana waxaan yar ee socda ay yihiin wax lagu khasbay tusaale haddaan usoo qaato mar walba qodobka la isku hayo wuxuu ahaa maamul goboleedyada oo raba inay awood dheeraada goostaan si mid walba meesha uu joogo iyo xoogaanka xaydaabka isaga u wareegsan uu qofka uu rabo isagu usoo xusho doorasho maaha doorasho maaha sababto taa tusaale ahaan waxaad arkaysaa jubbaland raggii kuraasta ku fadhiyay hadda aqalka sare in maraba ay sharaxaan waa loo diiday bal qof kursigii baan ku fadhiyaa soo inaan difaacda xaq ma lihi waa loo diiday ayagoo lacagtii lagu dooranayana bixinaya shuruudihiina buuxinaya inay kursigooda difaacdaanna oo tartanka ay galaanna diyaaru ah yaa la yiri ma jirto habraaca doorashada markaad akhrisa wuxuu awood u siinaya madaxweyne maamul goboleedka in qofku rabo dhaho adigu waan ku qoraya adna kuma qorayo doorasho maaha dowladda dhexe 4 sano ayay soo haysatay wax ay doorasho kasoo qabatay ama doorasho xaggeeda ay aaday ma ay jirto waxaan aad iyo aad iyo aad u aaminsanahay in waqti dheerays weligii lagu fakarayay sababta waxaad ka dareemaysaa sida aan doorasho looga soo shaqaynin iyo sida marka xaaladii ay murugooto la isqabsaday markiiba la tugaysa extension loola soo booday ayaad ka dareemaysaa xataa danni ah waxaan qabaa baraha ministerka hadda jooga markii la magacaabayay in arrinka asagaa lagu magacaabay hadda aan ku magacaabaynaa 2 sanoan aan ku darsanaynaa kadibna saan ku soo noqon lahayn baan ka shaqaynaynaa isbeddelkan haddana ay kala socdaanna uu keenayo duruuftii oo baraha ministerkana duruuftii soo abaartay uu arkay qolada kale halkeeda ay taaganyihin marka doorashada soomaaliya mawduucadii waqti dheer u baahan waxaan dhihi karaa doorasho ma ahane waa wax qolana doorasho aynu ku taligelin wayahay 2 arrimood oo isku mudici ah ayaad ka hadashay waxaad tiri maamul goboleedyada waxay doonayaan wax ay iyaga gacantooda ku bacrimiyaan ama ay gacantooda ku sameeyaan dowladda dhexana waxaad tiri doorasho diyaaro ma aha markaama waxaad ujeedadaada ama hadalkaaga mubiidhiciisuma waxa weeyaan doorashoba in la aadaba diyaar looma aha doorasho in soomaaliya la aado waa saxa saa tiri cid u diyaar garoodi ama u diyaarisa ma jirto sababtoo labadii dhinac ay wixii gacantooda ku jiraanba haddii dowladda xadhahana environment iyo qaab doorasho oo u diyaar garoodi ama ay diyaarisa may jirto hadday maamul goboleed yihiinna doorasho ma aha waxoodii waxa weeyaan dowladda dhex awoodda kala wareega idinku la wareega soo xusho qof alla qofkaa rabtaan waxaad arkaysaa galmudugoo kaleeta iyadoo laisku haysto hebel baa kursigoon u xiran yahay iyo hebel aan la tartaban rabaa koonfur galbeed oo kaleeto ninka ayuu wuxuu leeyahay soo kaxaysa ciddii kula tartay ba laysu dimaashidii walaash daroolkii soo kaxaysanaya waxaan dhihi karaa soomaali intaa lagu wareeriya maaha wax doorasho oo loo diyaar garoobay oo soomaaliya doorasho dhaba ma ay jirto waayahay haddaan kusoo noqono maamul goboleedada maamul goboleedadu in badan oo hore waxay isku hayeen qaabka ay usoo xulayaan hadalkaaga horena ku jirtay dadka ay doonayaan in ay meesha uga qayb galaan maamul goboleedo badana waxaa jiro lid ku ahaa hanaanka doorasho ee dowladda federaalka ay soo bandhigtay maamul goboleedaas maan la oran karin iyaga ku dhoodo waxay ragaadiyeen ama dib u dhigeen inay doorasho dhacdo waa la dhihi karaa waana su-aal aad iyo aad u qurux badan ayagoo maamul goboleedya ayaa haddana an waxaan aaminsanahay inay 2 qaybood sii kala ahaayeen qayb ka mid ah maamul goboleedba ku magacownaayeen
لكن waxay jeebka ugu jireen la aragtii ahaayeen go'aanka la gooniyeen talada ka qaadanayeen fil Soomaaliya way hadaan su'aal u soo qaato Hirshabeelle wa Galmudug wa Koonfur Galbeed waxaa jira laba maamul oo kale oo dawladdu wax alla waxay damacdaba opposite ku ahay ka soo horjeedi way wa Jubaland iyo Bilaan marka haddana saasoota ay wa saa u kala qaybsan bay haddana waxay isku raacsanaayeen maamul goboleedyadu in mid walba ta wixii maamulkiisa laga soo xulayo asoo jeebkiisa ku jira way wa waxay ku raacsanaayeen waxay isku raacsanaayeen laakiin maamul goboleedyadu way kala qaybsanaayeen ha kala qaybsanaadeen midna wax mid wax saxay ma ahayn kuwa dawladda la jirana dawladda kulmeen ay jirin toosin iyo saxitaan iyo wixii inuu hagaago kuwa ka soo horjeedana ma aynan ahayn kuwa wax saxaya dad badan oo Soomaaliyeed oo wadaniina oo kafada ama miisaanka saaray maamul goboleedada aad sheegtay saddexda maamul goboleed ee dawladda dhinaceeda la safnaa inta badan waxay ka hadlayeen inay ku joogan oo ay ku saxsan yihiin in dawladdi ay taageeraan waayo dawladdi hadii laga sugeeyo dhismo haddana taageerada laga la noqdo yaani way adkaanaysaa in dawladdu iskeed isu taagto marka maamul goboleedadaasi maxay tahay dhaliisha aad u haysan waxa weeyaan taageeradu iyo dawladda in la garab istaago waxa u baahan check and balance ma aha in wax walba lagu raaco dawladda wixii saxna waad ku raaci wixii ay ku khaldan yihiin waad ku toosin dhaliisha marka aan u hayo maamul goboleedada dawladda gacantayda ku jira waxaan u hayaa waxa weeyaan waa koow ay waxa dawladda kala dhaxeeya oo toosina oo tala oo daldhisitaana idinka mas'uulka ahaa midna meena gudaneen waa marka labaad waxa iyaga soo gaara ee loo igmad cadaaladu meena qaybinay cadaaladu meena ma taqa meena maamuleen marka dawladda waa iskala jira ma aha la jiritaankaagu waa inuu noqdaa mid wax saxitaana mid toosina mid cadaaladda ee Soomaalnimada ma taqaana ku beeskareysan waa yahay dalka maadaama aad geesi la gees ila maamul goboleedada Soomaartay arrimaha doorashada iyo waxyaabaha ka socdayna ay dibaatooyin badan ahaayeen waxa jiray kiis gabadhaliyada ekraan oo ilaa imika maqan kiiskaasi oo runtii aad yani loogu dawaxay oo dawladda heer ay gaadhay inay dibaato badan ay dalka Soomaaliya u horseedo kiiskaasi maxaa ka jira horta waa kiis aad iyo aad weyn waa su'aal aad iyo aad weyn horta nasiib wanaag anigu habeenka gabadhaas ayada in la afduubta la sheegayo xamar baan joogaa waxaan joogaa darjirka daaso waxaan lixi labaatan ka joon baa ahayd gabadhaanu waa qoon ma lahayn laakiin dad yaqaanay baan aqaanaa gabadha sida dadka dhan u wada cad hooyadii sheegayso dawladdu qeyrinaysa waxba qeyrinaysa wax lagala baxay nabad suud aagteeda ama dhexdeedaba meel ma taqaana very secure area lagala baxay waxa la baxay iyo gaariga la baxay dadku waxay leeyihiin nabad suud dhexdeeda intaar hadda khilaafkan iyo isku dhacan iyo waxaan dhicin laba bilood ka badan ba ka soo wareegtay nabad suudu iyo dawladdu qofku muwaadin ahaan buu xuquuq u leeyahay shaqaale ahaan buu xuquuq ayuu xaq u leeyahay wax laga qabtay ma ay jirto marka anuu waxaan dhigi karaa gabadha ayada ah arrinkeeda sidoo u dhacay waa si ilaad sharaxaad la sugeeyo sida meesha looga kaxaystay waa sharaxaad la sugeeyo meesha ku dambeysay waa sharaxaad la sugeeyo halka sharaxaad ka soo baxday nisa waxay dhihiin shabaab aad dishi shabaabna waa diideen marka waxayna noqotay muddo xasaasi ah aad xasaasi ah dalkii dhan gilgilay madaxda isku diray ku kala qaybsameen xataa anuu aaminsan in madaxda sidooda kale ay aragtid u kala duwanaayeen haddana waxay noqotay mowduuc ama topic aad miiska u saarano kii ma taqaana midna u leeyahay cadaalad waa la helayaa midna marka waxaan dhihi karaa gabadha ayada arrinkeedu waa arrin aad u culus waana arrin loo baahan yahay in si sax loo bidhaamiyo waa yahay waxaa jira waddanka Soomaaliya hay'ado NGO ya ah kuwa maxalli ah waddanka gudihiisa laga leeyahay iyo kuwa dibadda waxaa jira safaarado waxaa jira yani wadamo badan oo arrimaha Soomaaliya si fiican gacantoodu la jiro siyaasad ahaan dhaqaale ahaan iyo arrimaha bulshada inta dalka socotay waxyaaba noocaas ah maxaad kala kulantay walaal waa su'aal aad iyo aad fiican run ahaantii dalkeena markuu gacanteena ka baxay ilaan dalku uu gacan la'aan ma ahaanay gacmo kale u galay gacmo kale aad u badan buu galay oon tiro lahayn haddii yihiin kuwo dawladda iyo haddii yihiin kuwo organization aba waxa weeyaan marka waxaad arkaysaa meel alla meeshii fiicnayd ee qofka Soomaaliga uu xaq u lahaa ama xuquuq u lahaa waxaad arkaysaa qof ajnabi ah oo xuquuq qaadanaya oo inta badan xamar bu joogin Hargeysa joogin Nairobi joogin waxaad kaloo arkaysaa qarashka Soomaaliya lagu qoro dhan haddii dib u baarto dhan
anigu waxaan dhigi karaa 40% Soomaali kuma baxaan. Waxaad arkaysaa in meelo ka mid ah caasimadii Soomaaliya aan xataa aan u malaynayo xataa madaxweyne farmaajo maanta inuu geli karo. Oo qof Soomaali uuna ka warqabin waxa meesha ka socda. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel aad iyo aad mataqaana gacmaha lagula jiro, waxay noqotay meel dayacan, waxay noqotay meel fursad ah oo qof alla qofkii mataqaana dan kale u soo raba ka yeelo. Marka waa dhab way jirtaa dowlado iyo mataqaana NGO-yo iyo organizationo iyo waxyaalo badan baa dalkeena faraha kula jira, taasaana dheeraynaysa inaan xal degdegana gaarno wax aan nahayn aan garanno. Waayahay marka aad eegto bulshada qaabkay u fakarayaan haldoorka bulshada, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, dadka yani haldoorka ah siday u fakarayaan markaad aragto, iyo xaaladda aad ka sheekeynaysay waddanka ka jirta, waxyaabaha aad leedahay way ku soo bixi karaan ama wax unbaa laga qaban karaya? Waa dhinaceed. Walaal, horta bulshadu qaybaheeda kala duwan, anigu dadka decision makerska ama go'aanada gacantooda ku jiraan wax badan oy qaban lahaayeen mayna qabanin. Hadday odayaal yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday ganacsato yihiinba wax badan oy qaban karin ma ayna qabanin. Xataa ma ahan koonfurta keliyama wa xataa waqooyiga, laakiin bulshada caadiga ah, dhalinyarada leh, hooyooyinka leh, dadka caadiga ah way dadaaleen, waxayna ku dadaaleen in xaaladoosa u dayacan ayadoon dowladu jirin, ayadoo cid caawinaysa jirin, inay haddana intay noloshooda ku mintidaan. Aad arkayso gabar walba wiilba dhalinyaraa buug buu wataa, waxbarasho u socdaa, noloshoodii la dagaalamayaan, ganacsigiibay ka shaqaynayaan, meel walba ordayaan. Bulshada caadiga ah aad iyo aad iyo aad bay u dadaaleen, run ahaanna hididiilo badan badan bay ku tusinayaan. Laakiin dadka go'aanku u gacantooda ku jiro, hadday oday tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday wadaad tahay iyo hadday siyaasi tahayba, waa kuwa kuwa duurkooda meesha uu ka maqanya. Waayahay, dhaliil waxaa jirto dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan ay u jeediyaan siyaasiyiinta iyo dadka haldoorka ugu magacaaban. Tusaale, waxaan soo qaadanaynaa doorashooyinka hadda dhacay, hadda tii aqalka sare ee gobollada waqooyi ama Soomaaliland oo kale, waxaa lagu soo baxayaa lacaga aad u badan oo qeyral caadi ah. Dadka wax dooranaya, dad wajiga iyo afka iyo meel walba dabduubtay oo aan la garanin ayaa ahaayeen. Rajada noocaas ah ee muuqata dhaliisha dhalinyarada iyo rajadaas marka la isu geeyo, maxaa ka soo bixi kara isleeda? Walaal, dhalinyaradu dood walba ay qabto xaq bay u leeyihiin. Horta waxaa lagu dadaalayaa oo dadkii hore ay ku dadaalayaan ee dalkan qayb weyn kulaha burburintiisa, dhalinyartu fursada ay leedahay inayna helin. 4 sano adoo jira aqoon leh, waxaa dalka ka dhaca ka warqaba ayaa haddana waxaa lagu leeyahay waradugu waa yartay fariisa wax ma qaban kartid. Adduunkana 4 lagu hogaamiyo dalka Maraykanka 4 jir baa hogaaminayay. Marka odayaasha inay dhibaateeyeen keliya maahana, waxay ku dareen niyad jabin, inay qofka dhahaan ha soo korin, waxa fahmin, waxa arkin. Dhalinyartu marka wax walba oy ka sheegtaan garbi u leeyihiin. Haddaan aan kaaga jawaabo arrinka Soomaaliland doorashadiisa, ayaama horta halkan ma joogo lakin waan daawanayay, waxaan aad ula yaabay qof wejiga qarsanaya, haddana waxaan dooranayaa dhahayo. Wuxun buu ka cabsanayaa? Wuxun buu qarinayaa? Wuxun baasi ah? Marka qofkaasu dee inuu wax doortaba ana ila maahan. In lacaga badan lagu soo baxayo way jirtaa, laakiin taas waxay la qaban Soomaalida qaybaheeda kala duwan. Cadaalad darrada, dhaqaalaha badanoo lagu soo baxayo, nin jeclaysiga eexda wax odhan waxay la qabaan mataqaana qaybaha imaamul goboleedo kale oo dhan. Waayahay, waxaan u tallaabaynaa ama u imanaynaa deegaanada Galmudug. Adigu xataa nin deegaanada Galmudug kasoo jeeda, inkastoo tahay nin Soomaali oo meelo badan kasoo jeeda, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Labadan beri waxaa dib u soo fufay ama dib u soo noolaaday dhaqdhaqaaqii Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ahlu Sunna Wal Jamaaca arrinteedii inay soo noqoto maxaa sal u ah? Waa su'aal weyn. Galmudug nasiib darra ku dhacday. Nasiib darrada ku dhacday waxa weeyaan in maamul fadhiya wax qaban kara la waayo ama la diido. Hadda maamulka jira, waxaad maqlaysaa dastuurka Galmudug waxa ku qoran tahay madaxweyne 4 inuu deegaan ka maqnaanin. Waxaad maqlaysaa madaxweynuhu diyaarad khaas intuu qaata dhahay 4 maalmood baa ka dhacdayo dhusmarre baa ka gaaraya, saacad buu galaya uu ka soo baxaya. Madaxweynahaasu ninka hadda Galmudug maamulo, anigu waxaan dhihi lahaaba dee oday wax lagu magaca, waxaad maqlaysaa madaxweyne qoorqoor baa labada qafooda shiisiinaya, madaxweyne qoorqoor baa dhiilka ku jira, madaxweyne qoorqoor baa sidana weli ma aana arkin madaxweyne qoorqoor baa Galmudug waxaan ka qabtay. Marka nasiib darrada ku dhacday
ayaa qoladan ahla sunna oo awl la jabiyay si loo jabiyeyba oo ciil qabtay ba halka fursad ka arkay waxay arkeen maamulka iyo faction ahayn oo shaqeynaynin waxay arkeen madaxweynihii oo baday hawl kale ku jiraba oo deegaankii ka warqabin waxay arkeen dayici dadka waxay arkeen waxyaalo badan marka ayaga laftigoodu ahla sunna haday dadka ku dhanba ahla sunna ahla sunna ma urba ma fahmin anagu dadka dhanba ahla sunna wal jamaa'a waxay raba anigu ma fahmin waagu hore ma fahamsan haddana ma fahamsani laakiin waxaan hadda maqlaynaa meelaha ka arkay inay gurcaal qabsadeen meelo kale ay u socdaan waxaan arkaynaa in duufaan dagaal cusub wadaan waxay doonayaan inuu ma garanay laakiin waa dhab laakiin waxaan dhigi karaa fursada waxay ka heleen ninkii laagmaday maamulada horena meeshii ka eriyay meeshana ku magacaaban oo aan gudanin waajibkiisii deegaankana kaba maqanba een waa yahay een mudane qorqor waxaad ku sheegtay inuu yahay nin aan waajibkiisa gudan dad badan oo reer galmudugga ama ummada Soomaaliyeedna waxay qirayaan hannaanka dawladeed ee uu hoggaamiyo qorqor inuu yahay kii ugu fiicnaa ee galmudug soo mara waxa la aaminsan yahay dad badan ka hadlaan beelihii galmudug wada deganaa inay nabadoodii iyo wada dhalashadoodii dib u soo noqotay arrimahaas min aad ugu muuqan maya run ahaan qorqor ma dhihi karo qorqor ba ama beelihii mideeyay ama wax ka qabta ma dhihi karo haddii loo tanaasulay oo ninkii ka horreeyay kursi uu ka toortay oo tanaasulay ama qabaailadu ay dhaheen bal inagu aan degno wanaagaan ku dhaqanno maha qorqor wuxuu qabtay anigu waxaan rabaa qorqor wax dawladnimo ah wax diida uu aadin la ishaado ma ay jirto intaaba waxaa dheer qorqor nin dhusma reeb iimaansanayaba ma ah qorqor waa nin raba dawladda dhexe tallaabadee qaadaba inuu la qaado waa nin raba dawladda dhexe qofka isku dhacaan inuu dhex galo waa nin rab qorqor marka wuxuu ku fiicnaa madaxweynaha horu qabin jira aan u malaynayaa anigu mid aan ku eedeeyo ninka aan ku dhaliilayo waxa weeyaan qorqor wuxuu qaban lahaaba waqti uma siinin dadkii iyo deegaankii egmada waa yahay aan kula kaftamo madaxweynihii hore ee galmudug mudane xaafdu caale waa adeerka xaafdu caale waxa uu qabtay oo qorqor qaban waayey maxay tahay run ahaan qorqorna adeerkii buu noqonayaa oo wuxuu hal habeen kala sokeynaya waa runtaa laakiin haddii labadooda waxqabadkoodii aan ka hadlo anoon xaaf wa adeerka aan dhahayn maku xaaf adeerka noqdo qorqorna adeer buu iska noqonayaa wuu yahayba xaaf saddex shay buu qabtay horta xaaf koo wuxuu qabtay in magaalada Gaalkacyo ama deegaanka ku dhegan oo Puntland ah oo sanadkii bisha December la isku kicin jiray in uu nabad saxa ka keeno midda labaad uu qabtay waxay ahayd caasimadii maamul goboleedka u dhusma reeb ah oo dadkii horreeyay inay tagi waayeen in uu soo tago xaaf wuxuu qabtay in intuu tanaasilo awooddiisi u kala qaybiyo oo ahla sunnadan hadda intuu la heshiiyo awooddiisu qayb ka mid siiyey xaaf wuxuu qabtay markuu barasharkii isaga ahaa ee dowladda dhexe ku haysay iyo xaaladii iyo wixii uu arkay inuu u tanaasilo uu qorqor u tanaasilo waxaas dhan waxqabad baan dhihi karaa okay galmudug marka aynu ka hadlayno galmudug waxaa kasoo jeeday dad badan oo soomaaliyeed oo ahliyeeya ah waxay leeyihin dad badan oo siyaasiyiin ah galmudug waxaa dhinaca shishay jaar kale ah Puntland waxay qabatay waxyaabo badan oo horumar oo lagu diirsan karo bulshada galmudug inay dekadahooga iyo macdanta dhulkooga dhex ceegaagta iyo amnigooga ay ka faa'iidaystaan maxaa ka hortaagan runaantii waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan waa su'aal ma taqaanaa qof walbeeto oo soomaaliyeed uu isweydiinayo waa dhab in galmudug ay leedahay wax walbeeto oo kaabayaasha dhaqaalaha ama maamulo ku shaqayn karo taasoo haddii ka shaqaysiiyaan ayagana wax taraysa dowladda soomaaliyeed soomaalina wax taraysa nasiib darra mayna dhicin way jiraan dad mataqaana si voluntary ah ama si mataqaanaa tabaruca u shaqeeyey wada u sameeyey wada dheer dhaqaale badan geliyey ilaa hadda taagano dhimanayaan waan aqaano oo qaybo badan mataqaana anagu waan ogeyno hadda halkan aan fadhina xataa maalin aan lacag ugu aruurinay way jiraan dad dadaalaya way jiraan laakiin nasiib darro ilaa iyo hadda ma aynan helin dadkii kaabayaasha dhaqaalahan uga shaqayn lahaa deegaankana horumarin lahaa ganacsatadoodu waxaan eedayay ku jiraan oo iyagoo dhaqaalo badan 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 la'yeen deegaanka wax u celiyaan inay jirin siyaasiyiintoodu waa kuwa wada mataqaan wada dilaaliinta oo meesha iyadaa jooga culimadoodu dadka kuma mataqaana kuma dawjiyayaan sida deegaanka ay dadka loo horumarin lahaa marka galmudug warun waa meesha qabiilada ugu badan soomaalida deegaan 27 qabiil baa lagu jiraa qabiilka baqan ma jiraan dhihi karaaba haddana waa meesha ugu ayaan ka qaran waxaa jirta dhowaan in daawanay dhaqaale aad u badan oo loogu yaboohay dhismaha dekedda Hobyo ganacsato badan oo reer mudugaan ay joogeen dekeddii iyo arrimaheedii iyo dhaqaalihii xagee ku dambeeyeen
أنيو نسيب ناق مانك أن حمر كسو بحي لبس بقهر وحن لكل ما ينكع عن تقوه محمد حمدور مرد ويتنا وحن أنا تلفون كره الله سجى برسا شروع عودة شوقة نيو ويدال يعني لكن أنا وحن أمسنا إلا هذا نقالها ليا واحد إنت كده هبيع هدي دولي شيء تسير قدر أما تشينا أما تركي وان معلنا يدقنا ست الصومالية تهيبة وحن انضطك ولقد بحيني شنسا لسوه ذي وضد اللي قب حيني ورما هني واحد كده عيدا إلا هذا اللي قب حيني كتير إن ويا هاي إن سلق المدق بينو كجنا وخصو أنك يعني سوق بقبيننا جن عصت بدن أورير المدق أويا حكونوا ليهن تلك يواندا يكينيا كمبالا ين نيروبي جن عصت هذا سي لول كانوا واتكتي هذا فكوا أما هملاذو ذم كجرتا إن يدب أقول نقدان تلك ودي وحكة قبطان هرتا جراست هذا يعني سوى صارن حتى بوضدها صباح كسرت أو نية لأي مليون دار اللي وش جابا وجن عصت يدت صومالية قبيلة بيدقام البلا وحيف هي مركا جن عصت هذا وحن أهم سنة إن very low number ترى أدوير أو 2-3% يا إن يدرين كأيجا قبان كوا كلاينا قبين مركا أيجا نوحن كل أن كرتها لنا لها أمان وسوي شيء لها إن العقد هاي سو حمل شيء جسي ضدك يدقان كي ماشى كسوي شيء دي أنا الحكوا على السوق وحن نقطة وحلا جاي أبا إن هو يلا ولا عشا متق أنا جبرنا هذا أنتوا بوضد يدقان كي أنتوا بيكونوا ليهين واحد مكى يجواندي تنزاني أتقوا هاي سو ينيرابي وحبوا مش شيء جس أيضا وحلو بهن يهي نورال أماشى أيضا أكو هلا جبدي باقة وقطن بيا لأن يرادة الصومالية أيرو تي في كاتدو بندمتو إما كنا كات دعوانيسا ناويلة يأني وحن نقطان سوق يأني ودن هور مري هلا باقة عضو درسويد جدها يتبدأ بحية ولا لي أنا تانو نسيب هناك وحن آد ومري الصومالية دكان دي ثور دالنت ماشي كنول إلا جبوتي إلا تشوفوا متى دارن كنول هرجيس حمر ماشي أرتشة دالنت الصومالية إسكو حالات بكتيران دالنت الصومالية وحاجة تشتغل عن وحاجة تروح برشدة أن تيار هين وحاجة تفرصد دي ولا جاي لعلنا يوم أيجا حلك لقب قابو لبكو قوة ضعيف كهرجيس تشوجا يكحمر تشوجا إسكو دبعت حاجة تا كتشجت تشوجا دبعت حاجة تا وحضر كيس قفر لأن يرى الله يتمثل سكول سودقني أفرسونا كام عادة قدرة مستقبل له بقول دورة ببشي مشاركو شقيني بقول كات دولار مهو يسيا مساقا نولكو سمايستا ميو كنو على هذا مو مركا ريدي ينبال لقد لي للين صومالي دو حديه لميشات شوكتان با اسكو حالت باتيين إذن كو اسكو حرنا هذا كان فكرة سيدي أدوغا بحيلها سرق لأني يدقي لأني كلا قيقيبي لأني كلا أروري قبيل لأني كلا تشبي لأني رفادي لأني يديد إن النولاتان أساكين دكا كلا نوح لغير شطار برشادة كلا إيغان هل دور كالسومالي إنت مدى الله تيرنا يو إن الرقادين يعني إيغان محادو فريسا وحاندي لها هدو سياسي هاي سياسة دو ماها بين سياسة دو ماها لغوي سياسة دو ماها خيان سياسة دو وفيجن يارتي لغوها قو دل أما دل لوغان فكر هو مركوده حدي تا ايدا ادن هينين تا كماش اوبنه حدو غنعسته يحي دقالها بدن قد كسميس دد كو فعيلي وهاك انت ايان كوساف ميرينا برنامج كيني غاد كها ان مانتا كوريسنين مودن شافي عود حسين وكمن دانيرا الصوماليه كو دقن عرق انغريسكا دوانا ودنكي كسو نوقدي واخ بدن نا هلكان رنتي لا وداغاي بولشده الصوماليه مودن شافي وحن كلنا هي غوليسو فاطمه سنت الله